السلام عليكم يا بلاتيرو واني سلامي ما عدت كلمة مغلى هاي سفعا معاه السلام عليكم ما شاء الله ما شاء الله ما انت قاد بقى مفرح سنة هاي معان رفصنا اني مهد عليو وذياشا دلنا يريدا يا دومركا يا بلاتيرو هوران بواني واني جعلاي سمو سمو وقاد بقى ايسو دبسين سمو maxaan ugu mahadcelinayaa maalinta doorashada ee doorteen sida ay doorteen ki ay doorte iyo ki ay dooran bo ana MP ina samo soo waa maasantiin qasatan dadka ay doorte aad baa maasantiin laakiini dadkii ay dooran iyo ki ay doorte waa dadkii samo waa reebalatiiro samo soo mahad qaali ah يا مارتا نيشي يعني درهايا وانا ما سنتين وانا ما سنتين ما انت معايت انا نيسو سلامو وانا ني مهد عليو سو ملي جرين داد با انت لسو دورت لواي انا ملي وان دونو انا وقت كستا واني لجوغا دواتا دين وان اوغي هاي ما انت نميو دنبينو سا بالاتيرو ما انت سا اوكتين واسانت كعسو سموو waa taraxo somo dadka badi maadaan holiday aadayn dadkooda la soo sheekaysanayeen ama safar u baxayeen somo maanta taa ninka waan soo wada aniga waligaa DC ni ma maartan wali DC ni ma maartan maxaan rabaa dadka dawladda u shaqeynaya ina ma aragtay aa ogaatiin ina ma aragtay aa garatiin waxa xafiisa loo tagay ma jirto haddu DC iyo inuu ni soo salaamo meesha ku aragtiin ka war haasiin magaciisa aa maartay aa baratiin nambarkiina sumuniisiin macnaheedu waxa weey aniga daraadin meesha u jooga soo maxaan leeyahay maanta aad baan faraxsanahay in aan ila qaybsado faraxdan aad u muhiim u ah oo aan ii keenay DC giina iyo DO giina iyo security giina ana aad aan igu soo mahadceliyo maxaa ka hadashay dhibaato badan ka hadashay waan soo gaabinay bigo salaada naha saaso dhibaato badan ka hadashay dhibaatada aan kala qaadno hadu waxa fiican aan fahamtiin MP maxaa loo soo doortay county government maxaa loo soo doortay mo aniga wixii li soo doorto ana dadkii u doodo ha noqoto qasatan dadka ma aan meesha national ka issue wixii ma arta korka dawladda sare waxyaalo badan ma arta suubin karta xakamida tacliinta shaqo awurka badi xagga laga suubin kara laakiin county government shaqadeeda maxaa way wixii ma aragtay caafimaad ah iyo biyo way laakiin jidaha badi maxaa u badiyeen national u badiyeen soo maxaa ka hadashay jid ka soo baxay qotileyo ya balatiro already jidkaas aan already aniga ii sheegin ku jiraa shaqada bisha saddexaad la hagaajin rabo insha Allah ilaahay duuiraa waa arki doontiin anigoo nila hayaajinaya jidka uu ku jiraa balanka ku jiray waana si ogaay horan baa ii sheegteen waan ka shaqeynaynaa jidkan aan ka hadashay maaramkan meeshan aan ka hadashay tana river taasna waan ku dareynaa laakiin waa inaan u plan gareyno kuus ma ka wax suubin inaan been sheego mari ani samool xar aan runta ku dhaqo taasna balankeeda la gelin jidka ka soo baxay masalan ila iyo gaamba aadana ugu socda somo somo socdo jidkaasna waa la dhameyn doona ilaahay duuira insha Allah so wixii jid ah ora xair amus wixii jid ah ana u xil saaran iyo countyga u xil saaran waan ka shaqeynayna laakiin dispensary dawladda askale askale countyga askale kulli waani waan sheegayna county government waan sheegayna ano maaratay sanetaaga everybody la hadlay maaratay iyo dawladda maaratay governor la hadlayo so taas waa maani doodi laakiin gacantii maxaa ku jirtaa county government laakiin waa ni doodi ta balan ii qaaday oo waan la hadli xaan dhig kaalu soo wagaaji dispensary maxaa kala ka hadashay ECD teacher ECD teacher ama nursery teacher maxaa iska le county ga waxaan ka ogyahay ina maaratay qorrawaan county maaratay ECD teachers qorrawaan taasna maaratay county ayaan la walaagi
أنا وأنا هالي لكن شقدي مو أنا فهمتين أنا رواه مكت يا بيا ليس إيدن بشر شقاد ولا كلا قاتي سمو شقاد سما لا كلا قادن وحي كونتي أنا اللي وصل رجني لكن حق محاولي هاي أنا جو أمبينة أنا نيد دلاله أنا حفيز كيس وقطع أنا الله هلا جبنا وأن صوت دورني ودولة داينا أنا الله هذا نسمو سو لكن أنا وقتين أنا رواه تاسنا وانك شقين إن شاء الله ما حكلا لقى هاللي أرنتن بوردر كان arintan border kan amin badan aan la socotay waxyaalo badan aan ka subinaynaa laakiin abalatiro re abalatiro qasatan re masalani waxaan ka codsanahay war aniga ina xasugina mise qof mas'uul ah inuu dhaho dagaal xasugina aniga waxaan la soo doortay dad maana mas'uulin somo waqti kasta waa in amaan ka hadalno yaa noo soo doortay aniga tolkii inaan kala reebnaa la soo doortay somo laakiin adiga hadaan inaan u socoto oo dhinacan usii socoto dhinaca maxaa ka jira biyo inta ka jira dhinacan soomo saa soomo soo maxaa rabaa dhinacana u socotiin dhinacan inaa aadina rabaa wax dhinacan la aadaa moo inta soo inta maxaa ka soo horeeya samooda ka horeeya walaalaha ka horeeya soomo war meesha biyaha la dego war beeraha la abuurto ma fahamtay annaga na weydiya waxa beerta lagu falanay biyaha anaga na weydiya taa anaga ka shaqeynayna soo shaqada aan kala qaadano anaga si beeraha maarta wuxuu beeraha la isticmaalay farming ka anaga nuu daaya laakiin anaga hala rabaa suuray magaalnimada inaa u gashiin gudaha oo maarta aad degtiin wax dhul isku haasanay ba meesha ma jiro hadaaba deganta wax dhul isku haasani somo laakiin arintan aan ka hadasheen anaga dhinacan ka wadna aniga dhinac ka wada yaana la digaalin ma fahamtin maxaa ka hadasheen police post taas waa shaqadeeda meesha waa la repair gareen insha allah police postan ee balatiro waa la repair gareen policena waa la keenay sanadkan insha allah gudiisa waa la keenay sanadkan maxaa kaloo ka hadasheen arin misee ila qeyra si arin muxuu ka hadlay sub county ka hadlay qotile iyo sangaail iyo sub county waa waaqleed somo taasna waa ka shaqeynaynaa inaas qotile iyo sangaailu ah sub county aan noqdan laakiin waa process waan ila fahmo baba waa process aan qaadanay gazette minta la suubini soo waqti dheer aan qaadanay soo laakiin anaga ku jira insha allah waan ka shaqeynayaa taas ilaahay duu yiraahdo iyo anoo kaashanay dadka walaalihii ama iskuula jira mas'uuliyinta maxaan kala aan rabaa inaan ii sheego maxaa ka hadasheen iskuulka meeshan ku yaalla soo ma soo maho iskuulka anaga askale first soma la dhisin horaan aniga mas'uuliyadda iga saara inaan hor u sii wado aniga mas'uuliyaddeeda waan ka soo bixi laakiin aniga mas'uuliyad ka soo bixiynin ree abalatiir aan la hadlaa ree qotile marka aa wax dhisi ama marka maaragta lacag meel aa gelini waa inaad lacagtaas faa'iideeda a hesho soma ilmihiina intee aadeen su'aal aan isweydinna maanta ilmihii ree abalatiiro iyo ilmihii ree qotile maxaa iskuulkan u aadi la'yihiin ma fahamteen si fiican aan isku fahamno ani maxaa rabtay inaan dad kale inaan meeshan lacag u bixi maa rabtin ani runtaan isku sheegna eed ma fiicina meeshan amisee meeshan aa dhaahora meesha cod la duduwe soo ma codka markii la diway amisee ilmo oo samoodal ku jiraan aan isweydina su'aashaas su'aashaas aan isweydino iskuulkan waa la dhisay anna horaan ka sii waday laakiin waxaan rabaa ilmihiina inaad soo buuxisiin meeshan hadda iskuul maxaa laga furayaa sangaailu afartan cunug oo maatay afartan cunug iskuulka weli la fur afartanaa la marayaa meeshana laba ruuxa soomaaliya ku jirta laba wiil oo galbeed oo soomaaliya ku jirta oo samooda leh see ku socona waxaas sanadna uu u shaqaynahaya soo anigana mas-uulaa leedihiin dadka maamulka ahaa iskuulkana mas-uulaa leeyihiin oo macalimiinta ah ani shaqadeeda waan ka soo bixi shaqadeeda waan ka soo bixi laakiin haddaad rabtid inaa meel lacag iskaaga guro ilmana u haynin xaq miyaa waxaas runtaa fiican ma ogtahay mise xaq maho soo mo soo maxaan rabaa macalinkana waan sadda waan sii maraynaa macalinkana waan la tashanaynaa odayaashana waan la tashanaynaa aniga shaqadiin ka soo baxa ana shaqadiin ka soo baxo laakiin lacag ii dhe laakiin lacag isii
اسقول لي مقعيسي اسقول المانا مكيني ما صعوني ستاس هون طافي عانو اسكو شيو سامو ها دراهوري محا دراهوري لو معلنا اوكيني لو معلن سامو قدين معلنا اوكينا لو معلنا سوبوس قري مكي سال لو فرحات والك ها هده لو انا لو اوكيني ما فهمتي سو سدحنا خدر واشن سامو شن محاوها سينو عرور المين اهون هدي شنطة مع المجري ماشاس شنطة ملكة لجين دونا سو شقدينا والدين تقف صدا أنا وأنا شقدي أنقف صدا سو مو سو حاتاسنا أولياشا يو مامول كان كلا حالي دونا لكن محان روا إنا عديو نلا ماشان إي فيديو اسكدري اسقول لعق ملاسيرين حبام ملاسير هدي محان كوغوسيا أنا محان كوغوسيين لعق تمركة إلمها هاسنا سو مو لكن وحي لاتنساي هن نقطة جلاس هن نقطة فهمت وحي جلاس أنا أدسي وحي لاب أنا أدسي أنا أردي إكينا أنت قلها راني ما فهمتين مع صهرتي وشقك لاني ديبرو شقك لاني ديبرو معلمين تا مع كذا أردي دا السكول سمعت أنا فريسة ما كان هذا سنة كان صوت دامنه oo yaraan 800 boqol ya ka baxeen meshan 600 ka baxeen 800 sorry 600 ka baxeen form 4 hadda wiiga soo socda result kala soo baxayso ana ha rawa ina fiiriyo result kas ina fiiriyo sanadki sanadashi hore illa sanadkan in wax isbedelay soo maxaan iga codsani waalidinta iyo odayaasha ina ilmihiina la xisaabtantiin macallimiintiina ina la xisaabtantiin أنا قف دمينا العقمة كبحينا هذا أي شيء قف دمينا وح قف ولي قف دمين ما ولا دلمبو نك استاو دلار كيسو اسمه سامح أنا قعد سنة والدين تا يوم معلمين تا يأذاش علمي هنا آخر سكين على الصعدة أنا وان كبحينا وان يبلن قاد وان كبحينا بلن توان كصبح لكن دلار كأني جوا أني ساسمه دلار كأني جوا سامي يبلن قادن مي يبلن قادن قعدت كورو تاعي أوياش مية بلن قادن مية بلن قادن معانك لو كهال دروا معانك لو كهال دروا أننا جا دتك مسؤولين تصاد دورتين وانسكو حيران هاي واحد نبى مجرو نكستا شقدي سوا استا سمو أنا شقدي هاستا شقدي سمودن أنا أوديك أنا يا أوديك وانسكو كيني نادك سمو أنا إم بي سامي أنا أدت أسكوكيني سما بلانقا أنا أدت أمي ديو أنا أدت كميديني أنا أدت دحصعوني أنا دواتة السمود أنا إسارنتا يدت يسنة تاقة سارنتا سمو إيه إمسي أشلا صدوتة سمو كل واحد أسكو حرانا عنك كل واحد أسكو حرانا روحي الروائين ومارت في المجل يوف في النيسة تاسع مخجر يعني شنطة سنة محاوي إنا شقيو سمو إنا شقيو سمو دواتة أشيكتين وكل واحد كجواب وحن كجواب كرو معاك لو كهذا شين معلنك إني مع الش إمامك سمو إمامك أرنتي سؤال الجلي إن شاء الله ولا يشان كله حلي جوابه نيوسف إن شاء الله سما فهمين أرنت تا جواب مزيجان جواب كسوعلني أرنت أسمارته أنا سيدا أنكو حلين كرنو أصلا جواب كسوعلني إن شاء الله سو وام سنتين ريا بالاتيرو أنا جواني أت باني جعل هاي وأنا كم سنتين مارت سيدا إيجار استكتين وقت كستانو أنا إيمان ما أنت نيو كتم بيني سن سنت كي ميلان سدح جار أفر جار وهو نيو سو نغني بكوز محاون ده حياة انت إلا يو سيناي سمو سا سمو لكن محاون يبالان قادي ريا بلاتير هقوتيلي ميشان ان وقت كستاو ماماني وانيو سو سلامي بروغرام دومارك بروغرام اوسو ودا سو حالة سمر سحر برا كجرا ودن سمو اكتين ساس دولو دمارة روتو او دولو داين اه دواتا بدانا كجرتا لكن حدا عرنت سا اوسو عطا والا حالين هايا ekonomiga ama ekonomiga us bedeli doona insha Allah hala samro soo maxaan iga codsanay ina samartiin waqti kasta oo aan la dadaalo maxaan aniga balan qaaday arintan beeraha waan galeyna arintan beeraan maxaan u soo wada program u soo wada program kas waan galeyna laakiin aniga har aan dadashin barkiina samo soo rashin baan ila ken doona insha Allah kulli amze musa amze musa rashin baan ila ken doona boosha بور يسنيد كل والوكين تنا وسدح بقوله قوس إيه موسى كلا حمزة موسى كلا حرير إن شاء الله سو إن شاء الله لا غير هنيسيو أم حر مر ها
آه سوري محاوي أفر بقر وقوسوي تاشين أودك مه أو بركة يبوشة سديدة كل واسو صعدن هذا حركة بعديا يعني لكني دهنا إن شاء الله وأنا مع سنتين لو ده معنتن لو ده لقلا معنتن ها ها ما يواسع أنا الملك راس صعنا إيه إيه وما سد مزه سو وعاد وما سنتين إلى غير هنيسيو قتيل أنسي صعدة كل واسك ورهاين سامو وانيس ونقدنا إن شاء الله أرنت بوليس تنا وعمل أنصارنا